walaalow horta arrinkaas wuxuu ahay arrin dhibaato badan oo haddii alla ku roon yahay aan wax lagu qiyaasi karo aysan jirin. Waad ogeedo suuqa bakaaraha ayay ku teelay idaacaddu. Haddii alla ku roon yahay waxaana ka talinayay nimankii la dhihi jiray shabaab, marka shabaabna lama qanci karo wax kasta haddaad u samayso. Ma qanci kartid sababtoo ah qof aan iyaga ka mid ahayno mabaadidooda iyo waxa ay rabaan haddii alla ku roon yahay ma ogaa karaba. Marka wax kastoo aad samaysana ma qanci kartid. Adugu toddobaad kasta waxay noo keeni jireen haddii alla ku roon yahay, amarayna sii jireen. Amarkii ugu horreeyay soo saareen wuxuu ahay in loogu yeero xarakada mujaahidiinta shabaab, in loogu yeero ahay haddii alla ku roon yahay. Markaan dambo aan kasoo guurayana amar kala soo socday oo ay ku amri rabeen saxaafadda inay dowladda ridada ugu yeeraan dowladdii berigaa jirtay. Markaas uu ii yeerayo haddii alla ku roon yahay Xasan Xanafi, keligii ma ahayn oo rag badan ayaa la joogay. Waxay fadhiyeen baar bulsho la yiraahdo daarta galooba la yiraahdo ka dambeeya oo idaacaddu deganeed. Maalintaas gabaraa warka akhrinaysa, warkii duur mar oo shabeel. Marka waa ii yeerayeen, waa ii yeeraa Xasan Xanafi ay soo wacay. Waan u tegay, rag kale la fadhiyay, ilaa saddex nimaa la fadhiday. Waxay daawanayeen TV-ga Aljasiira. Markaan u imid waxaa igu bilaabay adigu handadaado, Abwaan Guure waan ku ognahay, diinta wax waad ka taqaanaa, codka gabdhuhu inuu cawray yahay waad og tahay, maantana warkiina gabara akhrinaysay. Marka maanta wixii ka dambeeya idaacadda gabar kama maqli karo gebi ahaanba. Intaa markuu yiri, markaasna waxay daawanayaan haddii alla ku roon yahay TV-ga Aljasiiro gabaro ay warka akhrinayso. Gabadhaas haddii alla ku roon yahay qaarka saree hore, adugu haddii alla ku roon yahay waa muuqdaa, naasiyad waa muuqdaan qaybta kore, meesha makaroofa kuugu xiraya waa muuqataa. Marka gabadha ninka daawanaya qaawan oo midow codkeeda maqlay kugu haysta, codkeeda keliya oo maqlay kugu haysta, aniga maskaxiyan maskaxdayda xoogaa waa jeeraysay oo way iga tagtay cabsidii dhammeed. Marka waxaan nidhi gabadha carbeeda cawradeeda banaysa waa adiga calmaday oo TV-ga caasha geliye, ma soomaalida la colowdo codkooda ku dhibaay. Warkaas ma rabna anagu gabadhan risaalada ay xambaarsan tahay muhiim noo ah qaawanaashadeeda danka bay lihiin ma maqli karnid. Waxaan ku yiri bismidaan aad maqasheen risaaladeeda qaata, waanan ka soo baxay. Markaan soo baxay aan soo galay xaruntaydii haddii alla ku roon yahay, taleefan la isoo diray, mid kalaa ila hadlay oo isaga la fadhiyey. Markaas wuxuu ugu yiri umurada mujaahidiintu markay tashadeen waxaa la go-aamiyey berri lix saxan waqtigaa ku ogi aniga. Marka qof bini aadan uu saacadda aad dhimanaysaa inuu kuu sheego haddii alla ku roon wax la yaab lawa. Marka waxaan idhi amiir waalan baa taa, sida aan arkayana aqli iyo aqoonta aa ka ma dhaafsana. Ilaahay addoommada ajasha waa ka qariyey, yaa ku siiya awoodda adugu aad ku ogaatay. Warkaas ka baxay dhaheen waxaa lagu tashaday berri lix saacinaa waqtigaa ku egi. Ilaahay amarkii haddii alla ku roon yahay alla ma qadarin sababtoo ah ajasha allahay. Marka dhibaato badana na soo martay adugu. Muddadaa kadib afar bil ayaan deganaay, afartaa bilood haddii alla ku roon yahay xarunta kaba aanan bixin. Iyaguna maadaama dee calooshoodii aan joogo banaanka haddii alla ku roon yahay isagoo maraa la helay ayay allahaayeen, oo hadda ilaahay ma qadarin inay iigu soo foolaan xarunta gudaheed inay iigu soo galaan. Waa maadsan tahay Abwaan Guure. Waxaa laisla dhex maraa in warbaahinta shabeelle habeen ay gaardameer kusoo guurtay, dadka qaarna waxay dhahaan maalin ay gaardameer kusoo guurtay, bal qaabkii ay kugu suurto gashay inaad shabeelle bakaaraha ka soo rarto ma la wadaag ani daawadayaasha? Waxay iigu suurto gashay horta idaacaddu hal habeen ma soo guurin, dadku sidaasay aaminsan yihiin. Idaacad iyo TV aan ahay, marka hal habeenna ma guuri karin. Muddo afar bilooda ayaan haddii alla ku roon yahay maalin bashay ayaan u dhiibayay horta darawalkii. Markii u dambeysay ay soo hartay wax haddii alla ku roon yahay la qaadi karo, weliba afartii bilood intaan maalin bashay qaadayay, soomaalida sir ma lahe haddii alla ku roon yahay warkii waa u fakaday oo idaacadda shabeelle inay ka guurayso haddii alla ku roon yahay bakaaraha ayaa waxaa soo qoray haddii alla ku roon yahay
qoloyin ka websaydiyada oo dibadaha joogo beenta diyaal ku run yahay ee aduu aan ka fiirsan warka ay qoraya warkaas markii uu suuq galay hadii aan la ku run yahay anigu idaacadan ka hadlayo waan beeri ee kadib xirfadan sameeyay oo hadii aan la ku run yahay suuq bakara rag badan oo guriyo ku lahay ayaan u tagay oo waxaan iri guriga aan deganahay ee maxamed daylaaf wuxuu yiri hal ay barnaayo marka guri kira rabna ee saciid culo waa u tagay oo aan weydiistay daartii olympic la dhigi jiray inuu uga kireeyo ee adigu rag badan aan u tagay kadibna markii shabaabna weelay soo hadleen waxay dhahayn waxaan maqlay inad guriisiina maxaa ka jira ee warkaas been waayaan iri guriga aan degan lahayn inaan ka guurno waan rabnaa oo ninkii iska lahaa yiri ee hadii aan la ku halay iga baxo laakiin suuqa bakaaraha iyo hadii aan la ku run yahay aaga ee aad maamul shiiran karnaa inaan meel kale ka degno marka waa weydiin kartay raggaas aan weydiinay guriga kira anigu ayagina waa sameeyay sidii oo intii aan sheegay oo aan guriga kira weydiis way u tageen iyagoo raba xogta inay ogaadaan ee weliba waxaan leeyahay hadaan bakaaraha ka waayo waxaan rabnaa inaan ceelasha biyaha degno marka aaga sayaga ka tilinayo way ku qanacsanayeen dhalacyada in loo guuro anigu laba bilan sii joogay markii warkaas u baxay kadib ee habeenkii u dambeeyay marka waxaan saarnay alaabta laba baabuur oo noo tiilay 9 saac oo habeenimo markii hadii alla ku ruuyo adinka dambe la adimay ee adinka salaadda subax u bilowday ayaan labadii baabuur alaabtii ku dhameeynay hadii alla ku ruuyo waxaan ku dhex guurnay ayaga dhexdooda jidka warshadaha uga dhacay laabiga marka inta hadii lagu qabto moogtay sokana looma soo guuri karo waxay joogeen hadii alla ku run yahay ee wadadan waa soo dhaafsi saraaye waxay joogeen hadii alla ku run daadiga dabka marka xagga hadda soo guurto waa lagu qabanayaa si fudud ayaa lagu helaya marka ayaga ku dhex guurnay jidka warshadaha ayaan ku dhacay jidka warshadaha qaadnay iskooyska ex control markii la joog ciidanka dawladda joog iskooyska la soo rogmana marka ha marka inta ka horaysa haday ku qabtaan waxa leedahay caalasha biyaha u socda ha waana dhulkay ka telinayeen oo ayuu hadii alla ku run yahay dhibaato ma arka ee marka sidaas uu soo guurnay kadibna guri noo diyaarsanaa ayuu airport-ka agtiisa ayaan degan ha marka shaqaalaha iyo wax ka shaqeynayaan warka ma aysan haynin oo qaarkood ayuu xarunta jiifaan uga tagnay oo ay subaxii ugu yimaadeen hase yeeshee dad warmooga inay yihiin markay arkeen oo ayaga laftirkooda hadii alla ku run yahay ninkii ugu horeeyay subaxii yimid wuxuu ahay abuu xabsan nin la dhihi jiro sababka ka mid oo darsiga ugu horeeya idaacadda ka akhri jiray subaxii marka marka wiilal jiifo u yimid waa kiciyo wuxuu yiri sida korontada hadii idaacadda waa la joogaa waqtigii marka korontadana waa jirnaa anagu markaan baxayna xataa hadii alla ku run yahay wiilkii farsamayaqaankii waa uu toosay istuudiyo u galay waxyaala male mobile uu shitay korontadii ma shidmayso inaan waxba aalin oo arka miis iyo kursi waxaan ahayn kabaana tag haddii alla ku run yahay nin caqli badan oo ahayo inta ku soo laabtay abuu xabsihi oo wuxuu ku yiri korontadii yaa maqan abuu xabsi wuxuu ku yiri markaa idaacaddu dhoweeye oo ay lahaayeen oo la dhihi jiray haddii alla ku run furqaan oo uu yiri furqaanan ka soo noqonaya ee sii diyaar garoob markaay arkeen intii kale ku ciyo marka joogtay warmeesha waxyaala malahow markaasi ka baxeen ha abuu xamsu soo laabtay oo furqaantii ka soo laabtay oo meeshii iyo cidla yimid meeloo xaafisada u galay waxyaala male kursi iyo miis waxaan miyaalay albaabkaasa waa furan yahay haddii alla kuun markaas waa shabaabkii halkaasi isugu yimideen kadibna masaajidka abuu hureere inta tageen waxay ugu xakumeen waa saariq lagu yaa gacan laga gooy marka mahanti ayagu ay leeyihiin inaa qaatay aad u qabtaa marka waxyaabihii wax jibka badnaayo haddii aan la koray soo marayay waatahay abwaan dhanka saxaafadda magaa kasoo bilaaba aan kasoo laabano waxa tahay abwaan goorme ayay kugu dhalatay hal abuur gabya ama inaad gabayo curiso walaalo horta markaan yaray horta anigu waxaan ka mid ahaa jiray ubaxii gacanka laakiin inaan gabyo aan suugaan sameeyo haddii alla ku run yahay dee dalkeennu markuu burburayo murugada iyo masiibadu ay dhacdayo rajadii la filaayo la waayeyo markaas ay ugu horreysay
marka adigu waxaan dhigi karaa hadii alla ku roon yahay dhibaatada sabab u ahayd inaan wax tiriyo dalka dhacday.